كدب وريكتا كنت عرقنا سنيد لبادة بيش سكتمبر ومدحوينها سومالي لان موسى بيحي عبدي اسو شاندين كو سميي حكومة دي سايا وحا مسوليين تاسي لمقا عابي كميدها انباسة تورباشة عاوي العمر وها سفيركا سومالي لان دالكا كينيا ولو مقا عابي وسيركو حيجانكا وسارة داري مها ديبادة سومالي لان انتاسي كتبنا انباسة تورباشة عاوي وحاو مدحوينها سومالي لان اسو قدبيي qoraalo isaga casila iyo xilkaasi loo magacaabay waxaana uu noqday masuulkii ugu horeeyay iska casila xilkaasi madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta soo saaray wareegta uu kaga aqbalay codsigaasi ayaa sidoo kale xilkaasi u magacaabay Cabdi Nasir Umar Jaamac wareegtadan oo nuqul ka mid ah soo gaaray xafiiska warqabadkii gobnimada TV ayaa waxa uu dhignay sidatan wareegta madaxweyne u jeedo aqbalada is casilada ku socota baasha Cawil Umar mudane waxay soo gaadhay qoraalkaagi ku taariikhnisna 2/9/2020 ujeedadiisuna tahay is-xasilada xilki lagu magacaabay ee wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah sida darteed waxaan kula socodsiinayaa in aan ka aqbalay is-xasiladaasi laga bilaabo taariikhda maanta waxaan kaga mahadcelinayaa muddadii aad haysay xilka iyo howlihii aad u qabatay qaranka ujeedo magacaabid markaan arkay qodobka 9-aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland markaan arkay aqoontiisa kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa markaan ku qancay inuu hanan karo mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilkan markaan sameeyay la tashi waxaan go'aansaday in Cabdi Nasir Umar Jaamac Rooble laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Allah mahadle ayaa lagu yiri war saxaafadeedkan oo ku seexna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ambassador Baashe Cawil Umar ayaa lagu xasuusan doonaa kaalintii mugga lahayd ee uu ku lahaa ololihii xisbiga talada dalka ayay kulmiye ku guuleystay doorashadii madaxtinimada ee 2017kii ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xamse Qadir Maxamed Telefishinka Caalamiga Gobnimada TV Hargeysa